وركل ماني وحن مغلي جري الله وروني روبي روب ناسي روبي راسك غوي روبي ابو روكي وادا يزاد كو قادن ورانا وحن مغلي جري روب ورغلو كالاي ريا داراريو كالاي وركل ماني روبا قوبدي روبا قوبدي روبا دولكا رس نغديران سوا به مسكيل رسي سديروبا قوبده اريانا حقايان قبو قبضان لأي حمر كدايا انتي آن هوي اي كقلان يا قري اي اوغا هويدان هايسان الله هو يسر حال كورو وادقيا هاي هادا ننكي الهي وحسيانا انا اوغر مدان كولا تليل هاي دادك دارها ووين كجريان قبو قصعد ورك هينا حال كورو مرايو نندار كجرا دارور ما إلين حالا الروبكي وداي وحان ديه لهاي كوه استادا إداد كو قادا يفيري والعبدالله ونكر بدرنا لها تقايم إداد مساكينه عوشادا إياي كوليه براكوين يرير إداد مغوينه طوان بيانا انتكر لحدستي تبوينكي بيها قادا يكو سوفور ريهي مجرافوينكي بالكاسنا كورن ورنميه حقايقون همار كوبوضو إلان بيرك أبور داو ملاه ولي بعد نيجري الروب مغالي ku day ramad soo ma baxay laamiga uu ku rafta warroobkaana ceebti maamulka goolka banaadir uu banaanka soo dhigay laamidi lagu faanay waa la dhisay xalaadadkii la tagay oo haddii aad u jeedo maxaad uga reebays warorti laamadaad magaalada jirnay baada ka fidiyeena ariga wixii kaaga hooseeyay ba dusha laami madwaba ka marsanay oo haddii loo jeetay maroobkii ba qaaday war magaalada waxay ka shidan tahay wabiyada madalan ku dabaalayna war madalo xantina hadda koorneyna foos ku noqdo wuxuu yiri horta markii roob daa maxaa madalo loo sheegsheegaa yaa qab iyo qoraal baa lagu arkay warwaaqlo anagu abdikariin mooga ma sheegnaa maxamed daala ku tusay ee abdikariin mooga waa la doorsay war madala ma qori kuma imaana dikreta lagu magacaabo wariya war bilaasha madala intifaa asana ardaygi wal akriyowga gafa ay maalin jeey haay wal erjeri war madala waxa la rabaa in la isku wado war akriyowka luxdhikowka iyo rabki shaqeeyowka ha huhi han ham ham war madala falastiin u duuxay muqdisho way loow rana rina rona runa rana roba day arab de kuso ra khatara re khatara ri khatara rooba gubadi war kala maane rooba ku dawaqdeeno malaha waa isku dhixyaacdeen war kala maane war ma haysane imtixaanka ardada iyo roobku waa isdhex socdeen iskoolka dooma ka seegana masleefa la hangali war kala maane war ma haysine baabuurti booliska gobolka banaadir hadal arkii jirteen ciidan ku raran ee maxabiis garba doob u xiran oo dul saaran maanta ardaydii uniformkooda wata dul saarneed ardaydana meel ka maagay leen hirhiridi oo ma jeelka la inta lagu sii raba warayo imtixaanka qashamiya la arkay warama ilaaf tiktok ku soo galeen warwarkana ku soo boodine ciidanku waxay ardayda dhaafinayeen meelaha biyuhu fariisteen iyo wadooyinkii la mari waayay dadku socdeen oo hadda roobkii daayay mashruuc boolis ku soo qaan buu noqday wallahi inda Soomaaliyeeda ku fiirisay sababtoo ah Soomaalidu marka wax la qabto wanaaga kama fiyaana dhinac kale ka eegan hadda macallin mahdi ii ma sawirtaas sheenay hadda waxaan sheegayaa wada war hadda madaalaya macallin mahdi ma wadooyinkii ba isku haystaan arriyada kala maanay samigaa abdulla nabariga waxa uu yiri madruhu meesha oo jiray majuhu marti uu yihiin madruhu meeshi oo jiray majuhu marti uu yihiin war kala maanay bariyaan saraakiisha idinka hirkil ku qaadeen ilahay ay ilku u sii hagaadna kurkurba ka direen dadkii war madayo taliya shub ma ku jiraa rag lagu socdo buda wariya haye yaad farmuuqay marka war war ma haysiina taliyaha ciidanka xogga dalka maalin ba guuto la kulmaa oo dalacad u geeya war senatorka furinta joogatan iyo maalinkii dagaalku bilowday general afxaday soo geysi taliya xogga in loo magacaabo mudan maahan waan adiga laftaagu hadalka hadaan joojiso shulta ku xukumay maayo war kala maanay Soomaalida nimcadu waa uga dartahay labadii sano ee la soo dhaafay guuyo deer midna ma baaqan hasoo yeeshee taasi waxay keentay laba jifo ka soo shada deganaa inay isdilaan ayahe ma abaartiya noo roneeday leeyihiin war abdullo markaa abaar jirtay isma dilaan langi abaartii ogaay arankii ilaahay mi tuso leeri warnimayo Soomaalidu waa suntay hargaha hadii roob helo ilaahay maxamdi naqaan waana kuwa dhigooda daadiya markay abaar ku dhacdana caalamka uu naawiyo ku washaan diihalka gaajada markii ay ka doogtaba daadadka ay ka cabata warbaahin xasan sheekh maahor wuxuu yiri barwaaqiyo abaar ba isu jira bidano markay midi bilowda markay midi bilowda tan kale baabaday waran waxa ka tagtay mabiyihiin liqayban haraduga baqtinaye war kala maanay dulkaa
رس نگذران سو آبه مسکل رسای سد رو با گوبده ورکلمانی سوماری دو حالیری دغدغی های بساستای باهی های مرمایسای بدوی های دگاکتای بلود لوهون گویو بل بل خوفانای بل هرود دکعیای باهی رهر ادریرای مسنب بلو مدایای مسجدی دکبوحای بنان کنا کدوادای نباد اسکوباریت شای بلن کنا مؤف شای بوق کما حشادای خنت بین کچ علی شرای باسیه دعای وحبا کما برتانای اسکوبوگا برمغانای وحالو بدلینایا بایله داده ویه حدان لگو براروین بربریو کسماییو سیلع یه برگانیو حبیه یه براویو بلد کی ورشیقیو باساسو یه حمر حلکی ای بلاو دبا بد دعگه ویگلین وار بسلو سومال وار محیسی توبیو وحی کم رایسا بدو لید قبوبا هرکو بود دیرا بولیوگا عاشقو برگو یوینا وار والی که لاری بدو مگوران بیر دغیر مالیو بحر ویان گورین بلشدونا اسی من تهای وار باو توبیا خوشتا بد که هلی مایان نینه حدی لگوی دی بد رول بدن با حلکا کچرا بیه آنگا اسکالی اری آنه رون حدی آن سو شاگنو سومالیو من تسیده ایتابت ایه بر مند نکو دفاع مایسو سبب تو احوالو تشاها آسه یدینا اسکو مشقوشن تها هرانا وحا لویر اسکو مغن لگو مغن ودا مغن کالا مغن عبدالو وین لیگه جنی مغل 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 سومالیه وح مغل وارمده یو سیدا ماه وحا لیری مغلی ورلای ملاغو ورمی ورسومالی دو سکستو اسکو مشقوشن تها مرکه عد کرد دول ملا سوگا شوام میدو ده این کنن ید وحبا اسکو چبینین وحا ندین ده لها کالا برانی بین ایو حقیق لیسکو بال وضای کالا برانی باق توسن ایو باب هدو دیلانی کالا برانی با تاله ایو بونی کات سده کالا برانی روح بانین ایو کی بلین ربه کالا برانی بار ایو میدکان بیر نحو دلانی کالا برانی بیل داجه ایو باقتا کی دیمینه کالا برانی بیش ایو حدین باب کلود دگوه کالا برانی جو بایدن ایو بوتن کی دارانی کالا برانی لیسکو ما برحوی بادل یا غیر اربا او مثلو تیره بزنی ده حتا اینا سو badda sheekadeedii soo celiyay ma muusa ka baxay heshiiskan Itoobiya la galay ayay odaga ma waxa uu yiri badaanan ku dhacay sideen uga baxa badbaada alleewaan igos bedela war kala maane war ma haysan Itoobiya dhulka Soomaaliya bad iyo biriba waa u saansan yahay waana rabta shalay u dambaysan ciidan tiradooda lagu qiyaasay 5000 inay gaarayaan oo gaadiidkooda iyo saanadooda iyo sahaydooda u dhameystiran yihiin ayaa si bilaa ogaysiisa ku tagay degmada Mataban kadibna ciidan kale Soomaaliya hor istaagay waxayna ugu dhahayna yiraahdeen shabaab aanu soconaa hadda sidaad ogtiina shabaab ku wuxuu noqday marmar siyaasada dalkeena loogu soo gambado marka la fari gelin rabe waxay yiraahdeen ciidankii meeshan shabaab ma joogay ordaha iskaga noqda hadii kala kala badbaadi mayno hadda waxa la yiri mukulaal minankeeda joogtaa himciye libaaxay leedahay 20 askari oo hal cabdi bilow wata ayay ka noqdeen kumanaanka Itoobiyaanka ayo taangiyada iyo dabaabaadka culus watay marka waxaan la yaabanahay maanta xuduudda gado ciidamada ka soo galay Soomaaliya ee gobolka Bay iyo Bakool iyo Shabeelada Hoose iyo Hiiraan inteeda badan ba soo maray ee shabaab ka raadinaya Mataban warba way Itoobiya ku noo bartaan inoo Soomaalida war kama hayaaneene iyagoo isbuko isbaxsanayo birti cadawgana baxdoodka asla markii uu bahalo muuqdo barta ku midoobayaan Allaah ilaah Bashiir wana waxaan maqli jira waxay nabu heshiyaan markuu dhidiru muuqdaay oo haddana waxaad naleedihiin boga laga midoolo dadkii waa baraarugay warba waad uga soo dhigi lahaa hadaan lagu baraarugin badacagaha way gelin war wali kale leeray berdigi ku yiil isha bay dhabo intu guniyo baar bahay ale muhu balaarteen bahar saaf la moodiye ala kulli hal Soomaaliya iyo Itoobiya way siqaaniina samigay Cabdulla waxa uu yiri oo nimad ogeed sidoo ahay ama lagugu ajara nimad ogeed sidoo ahay ama lagugu ajara war Cabdulla waa la saacarayaa dadkeena waxan dhihi lahaa duuliyo Soomaaliya hadaan isku duubni iyo midnimo ku difaaci leen amaan horor iyo duga ku daawalahayn qabsaday dalkan anaga iskale dadkiisuna waa inaga war waliga leeray isku duubni ba dadkayagu dulli kaga baxdaa
dadka yago sharafda intiyo deeq ii wana ku durdurata hormade waxa kale la yiri Soomaalidu waa dad siman sinjiga oday waa mid qura sokeey waa xigal saahib iyo waa walaal waxba isku ma seegane siyaasa kala qoqobay war siyaasa fowarka shaga si Abiy Ahmed koona manin gooy kor hormade iyo ma joogtid lafta gareen albaabka u fadhiyaan war hang iyo garaabalin weerdhidiyo hormade iyo 17 sano ka hor Itoobiya markay matalan soo gashay dagaalkii ugu xumaaya ka raacay boqolaal ciidanahaana uga dhintay ibixiyo ibixiyeena uga fakadeen now oo ilaashay markay iska baxayeen taasi xasuusteen aryaadaha balaaya aan birtaadu ka cilin boota ka macelise barigaas aad sheegaysin ba Cabdullaahi Cali Afraxaas baraa ku xijaabtay dagaalkaas dagaal cidna kama faa'iido rag qaali ah ku baxa tulmiyaan Saciid aqbalay hijirin waxaan maqli jiray allow roone roone roob nasiye roone raska qoye roone.